شعبي سومالي وحلو شيغي أمان كينا إلى شرى حكومة مانتا شوكتوين أرغنا لباتادا يدل كان إناني حلو هين وين أرغنا وشعبي ينيا من المدينة إلى شرى وحكرون يغنى الله هي قرودا شهادك عن لبح ولباتادا شوكيو هل كينا كادا هل كينا كادا ولا قرودا عن لبح رونتي كلي مانتا وحن يرتا من دوراون حالدها ودن كين يدل كين كتشرو مشكلة ده هو وين إما أنت تاجن مالين بمرحلة بيتاجنيد مالين دورشة ما أنت راح تاجن تحقق أمانك رهانتي أمانك قرن كان سومالين كل بحكومة دي شوكته أي أوحيل سارن لكن أمان حكومة دي لو قلت لك على إن الدل كان أمانك يسير على صو ay duminayso ay baabineyso taaydu uga taakilimayso aan dadoyinkan istaba jooga ay dhacaya runtii kacdoonada dalka ka bilaabmay sida jabhada gashay gacan libaax iskoorimaadka ugu dambeeyay maalintii dhawaad dhacay aan run ahaantii waa dhigbax ayu qaranka oo dhan ku yahay لكن مسؤولية عد بايسكاله مسؤولية واحد إسكاله حكومة ده ما أنت كدور بداي قرن لسان يدول النما دي سياسي سيستم كيس وشقين أنت لقول وريتشين بده حوينا موسى ما أنت هالكم مرة يلا أوجي هاي مشكلة ده وجو بدن ما أنت تاجنا واحد وعي بده حوينا هذا كان شوقة مشكلة كستبة إسقاط عنتي سكو أبوريا sanadiy sideed brood ba doorasho la isku haystay dhibaatooyinka ka dhacay weyn ogeyn mudaharaad iyo dhimasho dhaawac waxa ay ala waxa dhacay dhan dadku aad boo dhareegsan yihiin laakiin mushkiladda maanta taala waxa weey madaxweynuhu isaga mushkiladda gacanta dhan ku abuura erga waa diiday cid walba gaali islaam ba waa diiday maanta amaankii qaranka ayaa halis ku jira dadka halka isku dilay ciidamadii qaranka bileeska iyo nimanka jabhada halka isku haleelay runtii dhimashada iyo dhaawaca meesha ka dhacay aad baan uga xunahay waan ka tacsiyadeynaa qaranka oo dhan laakiin mushkiladda meesha taala waxa weey madaxweyne Muuse Salaadiin ganacsato wax garad inta waxa la yiri ciidanka meesha ka soo qad laakiin uu iska dhagatay إسقاطنا كمسؤولة حاليا لا حامش كدعية وحلاية ما أنت قرن كوحو بهاي جرمت وحن أركيا سلادين مدح لقمات فربضن كان عصته دون يين وحقبته لكن أي فرصة ما ديك قلدنت وروح كلام مشكلة الضلك هاي ستها وروح كلام ما هي ومدح وين موسى madaxweyne muuse runta u sheega xisbiyada mucaaridka wax aliyaalo wax aad kaga wareegtan haddaad ganacsatiin ganacsatada tiin haddaad salaadiida tiin mushkiladdu dhan muuse aanay ka bilaabantaa muuse aanay ku aruurtaa waxaad leeyahay muuse ayaa laga doonayaa inuu qarankan badbaadiyo hadalkayga waxaa kala raacinaya salaaban salaaban shalay toolo aad arkayseen xeerkii macdanta ayuu dhaw laga hadlaya xilibaaradu waa ku qeyliyay hadana hadalkii uu yiri waad maqleysay uu yiri reeriye intii kale ayaa is haysta qarankii wuxuu ka dhigay reeriye intii kale salaaban waxa uu sheegaya muddadii dheereed ee golaha guurtida joogtay wadanka dhibaatooyin badan ba ka dhacay xal iyo arintoona aad ka qabatay ma jiro حتى وحى صورة جلسي مرّك دتك وحى سويديني وقوله هي جورت ده لا دارتي قوله هي جورت ده ماشي فدي حاجة كده قولها جورت وحى يبه وجوه وين ماشي لوك هسي وحى كوب مدة نبضة هنا كشقي يعني ملك استوى كده تاريخ هذا السنة كوه يوحى فيلا يا على عصدي نكلم نمبر ون سنت أيك قاعدين ترتين التهاي أفرت كاسة نسوا مال لين ku jirtay maamulkeeda iyo arimaheedana
waxaan ognahay inad intaaba wanaag iyo khayr maalin aad ka shaqeysay aanay jirin intaaba reer madaxa isku suureysay salaabaan waxaan ku sheegayaa waxa tahay ninka labaad ee dalka saddexaad ee dalkan waxa ahayd inad qaranka u tudho muusan wax kale kuma saaxiibtiine ilaa yaqaaxo ilaa maalinka maanta dhibaatada shacabiga reer Soomaaliland iyo beelaheeda iyo madax isku suudkooda ayaad saaxiib ku tihiin waxaan ku sheegayaa salaabaanow hadii ay maanta dalkan dib ka dhaco hargeysa golo guurti inta soo fadhiisato xafiiska wallahi inaanad odhanahayn xeer macdan baynu ka hadlaynaa inaad hargeysa meel aad ka baxdo waayi doonto masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121